dhabaha guusha isla markaana uu ku rajoon yahay inuu guulaysto. wuxuuna muujiyey kalsoonia inuu heli doono 200 oo ah codadka ergada ee gobolladaasi meesha uga saaro Trump. warbaahinta Mareykanka ayaa saadaalisay in Biden uu ku guulaystay labada gobol ee kala ah ee haray ee kala ah Wisconsin iyo Michigan. kooxda ololaha doorashada Trump ayaa bilowday gudbinta dacwadda in la joojiyo tirinta codadka gobollada Michigan, Pennsylvania iyo Georgia, waxayna ku eedeeyeen dimuqraadiga inay wadeen qorshayaal ay ka hor istaagayaan codbixiyaasha jamhuuriga. sidoo kale kooxda ololaha Trump waxay codsadeen in dib loo tiriyo codadka laga dhiibtay Wisconsin oo ay soo jeedeen eedayn ah in wax isdoomarin ay dhexalkaasi ka dhacday. kooxda kormeeraysay doorashada waxay ku tilmaantay doorasho si wanaagsan loo maamulayo islamarkaana si weyn loogu tartamayo. xisbiga dimuqraadiga ayaa ku rajoweyn inuu guulo muhiima ka gaaro doorashada aqal kongareeska, taasoo ilaa iyo haatan aan markaasi suuragelin. waxayna markaasi filayaan inay ku sii nagaadaan maamulidda aqalka wakiilada iyadoo yar tahay aqlabiyadda. doorashada sanadka, haweeneyda caanka ee ka tirsan jamhuuriga Susan Collins waxay u muuqataa mid iska caawinaysa tartanka adag ee kula jirta musharax xisbiga dimuqraadiga.